madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku siiyay saddexdii xisbiyihii hore u jiray inay iska soo xaadiriyaan madaxtooyada. Kulankan ayaa sida ila wareediyo hoose oo xuquuqaali noo xaqiijiyeen waxa lagaga wada hadli doonaa laba qodob oo ku aadan gedi socodka doorashooyinka iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhinaca kalena ganacsatada garxijis ayaa ku gacansayday hoggaamiyeyaasha mucaaradka oo u soo bandhigay inay taageeraan dhalinyarada buuraha galay ee sheegay inay ka soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo sheegay qalalaase iyo sida oo kale nabadgelyo darro laga abuuro Soomaaliland in aanay kursiga ku gaarin. Go'aankan oo ay si lama filaan ah indhaha uga dhufteen waayeelka iyo ganacsatada deegaamadaasi ka soo jeeda ayaana keenay inay ogolaadaan gelista doorashada ururada iyo asxaabta badan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray waraaq amar ah oo uu ku dalbanayo saddexdii xisbiyihii hore u jiray inay iska soo xaadiriyaan xarunta madaxtooyada, taasi oo ay ku yeelan doonaan kulan wada tashiya iyo sidii ay u dardargelin lahaayeen doorashada ururada iyo asxaabta badan oo iminka ay ka dhiman yihiin saddex bilood oo keliya. Kulankan oo ay warbaahinta xuquuqaal hore u sii sheegtay toddobaadkan aynu ku guda jirno ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaamiyeyaasha mucaaradku ay tahay markii ugu horreysay ee ay wada fadhiistaan intii muranka doorashooyinku jireen sannadkan aynu ku guda jirnay 2023. Lambar kowna waxaa looga wada hadli doonaa sidii doorashada ururada iyo asxaabta badan ee Soomaaliland kusoo fooli nabadgelyo ugu qabsoomi lahayd oo ay hufnaanta iyo dimuqraadiyadda u ilaalin lahaayeen hoggaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay ay siyaasadoodu ahayd mid qardajeex ah oo duunistooda hadday Soomaaliland ka waayaan ay qalalaase iyo abuurayeen nabadgelyo darro, iyo sida oo kale inay hoggaamiyeyaasha mucaaradku waa qodobka labaad ee ilaaliyaan shuruucda iyo sida oo kale ahdi qarameedyada ay ku heshiiyeen dadweynaha iyo shacabka Soomaaliland ku midaysan ee waqtigan xaadirka ah ku naaloonaya xasiloonida iyo nabadgelyada. Beesha caalamka ayaa iyaduna si weyn uga soo horjeesatay hoggaamiyeyaasha mucaaradka, waxaana la isdhaafsaday waraaqo kala duwan kuwaasi oo ay ku sheegayaan inay yihiin cidda keliya ee ka soo horjeeda dimuqraadiyadda iyo sida oo kale xasiloonida Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wajigabaxa siyaasadeed ee ay hoggaanka mucaaradka Soomaaliland martigelinayaan ayaa waxaa intaasi u raaca ganacsatada deegaanka ay ka soo jeedaan iyo sida oo kale waxgaradka ayaa iyaguna si weyn uga soo horjeestay inay dhaqaale iyo talo ku taageeraan dhalinyaro buuraha gashay oo sheegay inay ka soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena xisbiga Wadani oo si weyn baraha bulshada uga ololeynayay ayaa ila wareedyadu waxay sheegayaan inay dhammaanba dadkii baraha bulshada kala shaqayn jiray qadiyadda deegaameysan ku ololeynayay ku lumiyeen taageerayaal badan, taasina waxay ku galiftay shaqsiyaadkaasi inay joojiyaan inay magacooda ku hadlaan. Soomaalilandna waxaa socda waqtigan xaadirka ah ololi xooggan oo shacabka codkiisa lagu kala kasbanayo, waxaana ay foolka ku haysaa doorashada ururada iyo asxaabta badan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyadoo ay shacabku si weyn u danaynayaan inay helaan saddex xisbi oo ka duwan saddexdii tobankii sannadood ee ugu dambeysay saaxada siyaasadda ku jiray. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.